عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. aada idin soo dhaweynayaa. Waa ka xumahay inaa mataqaanaa xalayto aan qadka soo haleeli waaye, yani daruufo jiray awgeeda. Marka bandowga igu dhacay, meel fogna waa joogay, marka taasaa ogaanaysiin insha allah. Marka hadeertaan caawa waxa waaye insha allah waa soo daahanay, laakiin dhib ma lahan. Sidaa idinkaga ballan qaadnay xalqadii habeen hore, xalqadii annaga naga baaqatay waxay ahayd tamaama binu uthal. tamaama binu uthal ay ahayd xalqadii mataqaanaa aan rabnay. Sidaa la socotiin waxaa noo socdeen program ah in aan go'aansanay aan saxaabada isbarno oo mataqaanaa saxaabada qisadooda iyo markino taarikh nololeedkooda aan ku raaxaysano, oo mataqaanaa aan cashiro ka qaadano oo qalbiga aan ku sifeysano ayaa go'aansanay. taasaa wadnaa insha allah tacaala, kuwii ka faa'iida ilaahay hanaga dhigo. sidaa la socoteen ramadaankaa la kowsanay, waxaan soo akrinay ilaa dhowr saxaabadood. inta hadeertaan annaga aan soo akrinay waxaa kamid ahaa سعيد بن عامر الجمحي، طفيل بن عمر الدوسي، عبد الله بن حذافة، عمير بن وهب، براء بن مالك الأنصار. iyo qisadeennii ugu dambeysay oo annaga aan qaadanayn ee ahayd umu salama ayaa ugu dambeysay, oo ahayd xaas ka mid ah xaasaskii rasuulka sallallahu alayhi wasallam. maanta marka waxaan qaadanaynaa tamaama bin uthal yaa waaye. tamaama bin uthal yaa waaye saxaabigan jaliilka ah oo caawa shaashada inoo saaran yaa waaye. waa isbaraynaa insha allah qofka uu yahay. waana bilaabanaynaa si degdeg ah. qisadiisana aaday u gaaban tahay, wayna macdahay. qisooyinka gaagaaban oo aad ku maca ay kamid tahay. waxaan jecelnaa inaan dhaqsi dhammayno insha allah tacaala. waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu soonkeena aqbalo, inuu salaadeena aqbalo, inuu mataqaanaa nusugteen dhammaan ilaahay inuu aqbalo. waxaa kaloo mataqaanaa aan rajaynaya hadduu ilaahay dhaho inaan ka faa'iidno. qisadeena haddana gudagelaynaa insha allah. soo dhawaada walaalihiina la qaybsada kheyrka insha allah. dacwada ugu yeera dhammaan insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. إلهو أنيق وحان جعل هذه الصحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم جعل كان أغرنت بدن أيان جعل هذه أغنى حيل دير إيقو هبي مالنتي أرقاقها مالنتي قيامو midkood ama yani mataqaanaa saxaabadaas aniga aan jeclahay midkooda. fainaka taclam adi waa og tahay ilaahayow anii ma ahbabtuhum ilaa fiika, ada dartaada ayaan u jeclaada yaa arxam araaximiin. saxaabigan caawa shaashada inoo saaran magaciisa waxaa la dhahayaa tamaama binu uthal ayaa la dhahayaa. tamaama binu uthal waaye. yadribu alxisaaru aliqtisaadiyu calaa quraysh. waa ninkii mataqaanaa cunaqabateyntii dhaqaalaha saaray quraysh. cunaqabateyntii dhaqaalaha ayuu wuxuu saaray quraysh. quraysho wuxuu saaray cunaqabateyn. ninkaan ujeedid waxa waaye wuxuu ahaa nin madax ah. wuxuu haystay meel yamaama dhahayaan ayuu haystay. waa meesha
oo mataqaanaa waa magaalo oo ku taala waa magaalo oo mataqaanaa maka iyo waxay u dhexaysaa iyo yemen, yacni meesha laga soo gali lahaa waaye. waa meesha ay ka keensan lahaayeen mataqaanaa badeecadii iyo mataqaana waxay keensan lahaayeen o dhan meeshay kasoo gali lahaayeen. adiga waa meeshii oo ay soo mari lahaayeen oo dhan waaye mataqaana waddadii ay soo marsiin lahaayeen ganacsigoodii hoosha, yacni mataqana wax alla wixii dhaqaalo oo meesha ay soo gashan lahaayeen. maka yani maka waxa waaye mataqaana dhul beeraley ma ahan, waa dhul dhagaxa, waa ogtihiin. marka yani waxay ka keensadaan magaalooyinka sham iyo waxay ka keensan jireen iyo yemen, labadaas dhinac ay ka kala keensan jireen. laakiin madkhalki meesha lasoo maraya markii oo dhan waxa waaye istraatiiji baabalmandab waxa uu ahaa mataqaanaa meeshaas yamaama ayaa u ahayd. waxaana haystay marka ninkan athamaama bin uthal ay dhahayn saxaabigan jaliilka ayaa haystay fi sanati saadisata lilhijra, sanadkii lixaad ee hijrada ayaa cazima rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulku wuxuu go'aansaday calaa an yuwasaca butaaqa dacwatihi ila allah, dacwadii inuu oo mataqaanaa fidiyo, dacwadii inuu gaarsiiyo adduunweynaha dhan oo gaarsiiyo ayuu go'aansaday rasuulku sal allahu alayh wasalam. fakataba 8 kutub ilaa muluuki alcarabi walcajam, wuxuu qoray marka 8 warqadood oo qoray rasuulku sal allahu alayh wasalam. 8 risaaladood ayuu qoray oo bashqadeeyey. wuxuu u kala diray marka boqoradii carabta iyo wuxuu u kala diray iyo gaalada iyo cajamta ayuu u kala diray. wabacatha biha ilayhim yadcuuhum fiha ila alislaami, marka warqadii yani waxa waaye wuxuu ugu yeerayaa marka islaamka ugu yeeraya. warqadahaasoo u diray, warqadahaasoo oo mataqaanaa oo ugu yeeraya marka mataqaanaa diinta islaamka ugu yeeraya. wa kaanat fi jumlati man kaatabahum, dadku oo u qoray waxaa ka mid ahaa thamaama binu athal alxunafay. thamaama ka mid ahaa, ninkaan haddeertaan shaashada inoo saaran saxaabigan caawo ka sheekeynayno ayaa ka mid ahaa dadka warqadahaas loo qoray. walaa qarwa yaab ma lahan, fathamaama qiilu min akhbaari alcarabi fi ljaahiliya, waa madax ka mid ah madaxdii carabta. yani khiil waxaa loo dhahay nin oo hadalkiis la maqlo waayo, macnaha waa madax ka mid ah madaxdii carabta waayo fi ljaahiliya. wa sayidun min saadaati bani xunayfa almarmuuqiina, yani iyo sayid oo min saadaati quraysh, waa kaaba qabiilkii oo mataqaanaa reer bani xunayfa waaye, almarmuuqiina ee caanka ahaa mataqaanaa oo caanka ahaa oo farakutiriska ahaa. wa malikun haddana boqor oo ahaa min muluuki lyamaama, magaalada yamaama la dhahayo boqoradeeda, aladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum amran, yani amarkooda aan la jibinayn. mataqaanaa waxa waaye wuxuu ka mid ahaa boqorada aan amarkooda la jibin karin oo ka mid ahaa. ninkaana ujeedid oo tamaama ah. talaqaa tamaama risaalata nabiy calayhi salaatu wasalaam, warqadii rasuulka ayuu helay tamaama. bizaraayati yas walicraadi, jeesasho. warqadii oo rasuulka markii uu furay oo arkay uu akhriyey wuu yase wuuna ka jeestay. waaqidatu lciza, isla weyniyaa qaada marka bilithm. waaqidatu lcizatu bilithmi, isla weyniyaa qaaday. fa asama udunayh, dhagow xirtay marka can samaaci dacwati alxaqi, inuu maqla marka dacwadii xaqa ahayd iyo walkhayri inuu maqlo ayuu dhagaha ka xirtay oo isdabaaliyey. uma inahu rakiba shayطaanahu faaqraahu biqatli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kadib shaydaanaa koray oo wuxuu damcayba shaydaankii wuxuu ku booriyey inuu rasuulka dilo ka taqaluso. ninkan warqad muxsoo kugu soo qori karaa ka taqalusa allah, shaydaankii hadirdiray ninkan. wa awadi dacwatahu macah, yani ina oo mataqaanaa risaaladii oo dacwadii ina oo mataqaanaa oo guto ayaa shaydaankia waxaaba dirdirayba macnaha yani tamaama waxaa laaba dil ninkan, wuxuu damcay markii inuu dilo. fadaaba yataxayanu alfarasu lilqadaaya cala annabiyi xataa asaaba minhu gara, wuxuu damcay marka faraskiisoo diyaarsaday duulaan waay marka rasuulku sal alla alay wasalam aa soo dilaayo taagayan isla weyni. markuu faraskiisa oo koray oo diyaar garoobo oo inuu dhaqaaqo oo damcay oo suuxeyo, xataa asaaba minhu gura, gafla a qabata macnaha hal mar
waaba suuxayba oo meer daboolma waa dhacay وكادت وحا سكت مرك تتم الجريمة الشنعاء جريمة دي إني دعضة أو فوش حميد إني دعضة لولا أن أحد أعمام ثمامة ثمامة بن أثال مد أو أديردي سكمد أيا صوت حق الأرنتي عن عزمه في آخر لحظة وحوقه أنصديني كان إنه رسولك صلى الله عليه وسلم أسود له مركو إزدياري وحاكو دعضي صوحتين markuu soo naaxay oo raba haddana inuu dhaqaaqo mid oo ka mid ah adeeradiisii ayaa wuxuu dhahay warniyahow arrintan adi hadda aa ku dhaqaaqi rabtid ka joog fanaja allaahu nabiyahu min sharihi ilaahay nebigiisi wuxuuna ka badbaadiyey marka shartii uu ka badbaadiyey laakinahu tamaama إذا كان قد كف عن رسول الله صلوات الله وسلامه عليه فإنه لم يكف عن أصحابه هادو اسكا دافاي تماما رسولك صلى الله عليه وسلم منو ديلو هادو اسكا دافاي لكن اصحابتيس مسكا دافين اصحابتيس سخن اوغلي حيث جعل يتربص بهم وحب الله marka inuu oo gaagaado asxaabtii inuu gaadgaado meelahaas ku gaadgaado banaanka حتى دفر بعدد منهم وقتلهم wuxuu helay koox ka mid ah asxaabta صلوات الله وسلامه عليه oo saraaya oo mataqaana saraaya waxa laha maxay ahayd sahan koox sahan oo iska socoto helay wuu dilay sharra qatalatin dilkan ugu foolka xunaa ayuu dilay فأهدر النبي عليه الصلاة والسلام دمه نكان wuxuu banaystay dhiigii oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayuu banaystay wa a'lana dhalika fi asxaabtiisa oo kufray oo ku banaystay dhiigii oo matqana rasuulka sallallahu alayhi wasallam alayhi oo ninkan banaystay wuxuuna ku banaystay asxaabtiisa ku banaystay asxaabtiisa dhameynaya meesha ku helo wadiloya hada ani asaga aan heli waayo oo fursad ku heli waayo ya asxaabtan ka arsenal taaganya asxaabtan dhameyna anigan لم يمض على ذلك طويل وقت بدر أو كسور يجنبه حتى عزم تمامة بن أثال على أداء العمرة عمره ربع نسوقته فانطلق من أرض يمامة كسوتكي موليا وجهه شطر مكة أصوم مكة وسي صعود يمامة ثمامة بن أثال أي صوبحي وحور ربع إنه مكة آدو وصو عمره يستور ربع عمر ما جرت marka waqtigaas عمر waa jirta gaalada waa umreysan jireen waana xajin jireen laakiin xajkood iyo umrigooda ay meesha u tagi jireen waxay ahayd 70 sano ayaa waxa ku jiray Kaabada 70 kaas sano oo Kaabada ku jiray ay ku dhawaafi jireen ay macnaha ay bariye jireen ay barakeysan jireen umar waxa saaw ahay وما كان صلاتهم إلا بكاء وتسدية يعني معنا ويتجايان ماشي تجايان معنا وقيلنايان ويسينايان وفورينايان يعني معناها عبادة أو بتقانا أو باشال هو فهم عمرنا عاس السنين جرين المهم عمره سوء هذه تماما بالنثال وحسوء هذه عمره asaga marka sidoo dadku uga gaadi jiray in loo gaado ma oga marka wala gaaday موليا وجهه شطر مكة وهو يمنى نفسه بالطواف حول الكعبة والذبح لأصنامها أصنام تيد إنه سوق القلور ربا إنه صوب بركيستور ربا كحبضي إنه كسور طواف كسور وريكتور ربا وبينما كان تماما في بعض الطريق أصوب ضدك كسور سعود مركز كسور سعود ورئي وايهين قريبا من المدينة ما المدينة ودو مركز مدينة نعمرة مدينة لازم إن نعمرة واي مركز كدي مكة سيلوغلو أسمع مركز مدينة ساعة نعمرة نزلت به نازلة لم تقع له في حسبان وحاق سودكت بلايا أو أسمع أنفيلين بلايا أنفيلين نك سودكت أصلا اسكت صعود بلايا هش محاور ذلك أن سرية من سرايا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه كانت تتجوز قلال الديار خوفا من أن يطرق المدينة طارق وحاجر مركة مقالة المدينة أو رسولك صلوات الله وسلامه عليه أنصارتي مهاجرين تئي جوغان دادك جوغو أو نبض كسو حانوي نبض مكسو حانويين دادك ليتا أمقا أو سهن
oo magaalada haddii weerar lagu soo yahay haddii lagu soo socdo iyo haddii kale dad oo magaalada agaaraheeda wareegaya jira dee roondaa la roondooyina jiraan oo wareega habeenkii magaalada afarteeda gees ku socdaan oo magaalada sharta kusoo socoto balaayada kusoo socoto ka ilaalinaya marka roondooyinkii socdeen marka yani magaalada banaankeeda ayaa helay marka Thamaama binu Athal ماشي سرايا ذلك أن سرية من سرايا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه كانت تجوز خلال الديار خوفا من أن يطرق المدينة طارق ما تقانا إن مقالة لصور روندوين كإلالنا يا هشمرك من كان إذا ما صحن إيه أو ريجاي أي ثمامه هلي ciidamadaas marka waxa waaye Madiina waxay ka ilaalinayaan inuu balaayo oo soo weerarto ama dhibaato soo weerarto ama macnaha waxaas ka ilaalinayaan fa asarrat surayatu dadkii waxay afduubteen marka waxay soo afduubteen Thamaama ay soo afduubteen asxaabta ma yaqaanaan ninkaan la soo afduubtay yaa waay ma og way soo afduubteen markii la soo afduubtay haddana keligiisa socdaa وأتت به إلى المدينة مقالة المدينة لكيني وشدته إلى سارية كان إسلويني وكل يسوع سعدا كان ياكو تابنا يسلي هذه نين أو بخرون نين أو مدح تابع ياكو تابن كر وشدته إلى سارية من سواري المسجد وحالو حر كان مرك كتير أو كيا المسجد كأكتيس كيا لو حر منتظرة أصحاب تمرك حسوا أن يقف النبي الكريم بنفسه على شأن الأسير نيك لساقبت رسولك إنه أجاد قفكو يهي أياماش الوساق حرم وأن يأمر فيه بأمره إن أو منطقة وحي لغا سمين دونه أو رسولك أو أمرك صوبحي نيك على ساق فاش وحي لغا سمين دونه وحي لغا يالي دونه أمرك أي سوغا يندد ولما خرج النبي عليه الصلاة والسلام إلى المسجد وهم بالدخول فيه رأى ثمامة مربوطا في السارية فقال لأصحابه markuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi masaajidka u soo baxay oo gurigiiska soo baxay masaajidka gal isdhahayo wahama biduquuli fiihi oo damcay inuu galo masaajidkii ra'aa Thamaama marbuutan wuxuu arkay Thamaama ku xirxiran fi saariyati tiirkii meesha ku yaalay faqaala liasxaabihi asxaabtiisa wuxuu ku dhahay atadruuna man aqadtum qofkaas soo qabsateen mataqaaniin rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu yaqaanaa Thamaama bin Athal wuu yaqaanaa rasuulka wuxuu yaqaanaa يعني ضمان يعني مدحدا كل واحد ما وضي قانا متان أتدرون من أقدتم إنك أسوق أو متقانين أصحابته سأسكنا فقالوا حدين لا يا رسول الله والله إنك من قانا فقال حير هذا ثمامة بن أثال الحنفي غير بن حنف أو كدش إنك ثمامة واي فأحسنوا أساره وناجية إن كان أجا أو ناجية إن كان هلو ناجي ثمام بن أثال الله إن كان إيه الحنفي واي فأحسنوا أساره يا وناجية متقنا حيرتانكس حرقيس وناجية أو متقنا صفة عن الله ضخمة ثم رجع عليه الصلاة والسلام إلى أهله رسول كبركي أو حاجدي سأسوق قطيو مساجد كصاب حيو أهل كيس أو نقضي أو قال وحولها اجمعوا ما كان عندكم من طعام عنتظر إذن كيسين دياريا وبعثوا به إلى ثمامة بن أثال ثمامة ما اشتيرك هلوغي رسولك وحولها صلى الله عليه وسلم عنتها لو دياريا عنتظر هلوغي تيرك هلوغي ثم أمر بناقته أن تحلب له بالغدو والرواح رسولك هل أو لها أو ماشي جوكتيا مركز هشيس يا لو مالايا مركز تلوجينا وأن يقدم إليه لبنها معنى هذا للصينها وقد تم ذلك كله قبل أن يلقاه الرسول صلوات الله وسلامه عليه ويكلمه هلها رسولك ملك من أو إنه أكتري ملهردن نكان كرلوك أركي إنه تمامية كرلوك فهمي وحويري عنتها للصيو عانيس على السيو أبي إيمان عان على صوم على السيو يا هشيس على صوم على السيو ثم إن النبي عليه الصلاة والسلام أقبل على ثمامة يريد أن يستدرجه إلى الإسلام رسولك صلى الله عليه وسلم وأتي مركان وحويري وحوربا مركا إنه ترتيب أو منطقة كذا دعي إسلامك وقال وحويري ما عندك يا تمامة هاي محايسة أخبرت هذا كين ما عندك يا تمامة أخبرت هذا كين فقال وحورها عندي يا محمد خير أكو هاي ولا خير أهين أكو هاي فإن تقتل
فإن تقتل دا دم أودا هدا الدشان ها إذن كان بدل خوف أنا عمل بدل كيجا عن اللي على دلاورة هدا أنا الدشان إذن كان قف مهم عن اللي دلاورة وإن تنعم هدا إذن كا يعني متقنا دافتان أو أما إنسان تنعم على شاكر ها يعني ما هاد علنا مركز أهلي سارون وإن كنت تريد المال هذا العقرب تنه فسل ويدي تعطى منه والوسينا ما شئت انت دون هذا العقرب تنه والوسينا فهمت لعك دارت كعنت على قاسارة هذا إدي شدنا قف مهم على قد لا أدنى waxa saxweyn ma ahno wax qofka argagax weyn ma jirto hadaa ideesido si wanaagsan oo wadadeedii mataqaana si wanaagsan ugu fasaxdidna yani in mahadsanaa tahay waa lagu mahad celinaaday waa in kunta turiidu almaal hadaa lacag reebtidna waa lagu siina lacag intaa doontid sheego fatarakahu rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi rasuulku wuu ka tagay yoomayni calaa xaalih laba maalina sidiis ugu dhaaf laba maalin cuntadiisa loo geynayay mala dhibeynin mala faadinayn يؤتى له بالطعام وشراب عنق تديس لو جينا عبيتان كيس لو جينا يحمل إليه لبن ناقتي يعني عاني سيدا لو سينا عانيس أنا أذوق عانى مع السياوية فقال حوده ما عندك أوتقي رسولك صلوات الله وسلامه عليه هذا نه اللهم على كتب على أوتقي ما عندك يا ثمامة إنه إسبدلنا لو ملينو عمك هاي أخبار هذا وركا كين عمل قال ليس عندي إلا ما قلت لك من قبل يعني waxaan ku dhahay leeyahay yani isbedel mowqifkeegi sidiisu waa u dhaysaan فإن تنعم هذا إديسيت أهلا وسهلا والغو متقانا ما تعلنا وإن تقتل ده الدم يعني هدي إديشيتنا متقانا قو عيالك حافظة إما الدلاء وده وحالة الدلاء قف علي أك حنوسة تدار الدلاء وده وإن كنت تريد المال فاسأل تعطى منه ما شئت هذا لا عقرب تدنا الشيء والوصينا فتركه رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وكتغي حتى إذا كان يوم التالي ما أنت حكت هذا جاءه والله إماذا فرسولك أصلا وح كلمة هاي دب كلمة لو جيسنا وح كلمة سو فقال مركز سحروده رسولك مكوتري ما عندك يا ثمامة هذا الكتاب دي اللويا هاي أخبار هذا كان هي محاس كابدل فقال حوده عندي ما قلت لك من حيلك وهاي ولا من حي يعني هذه متقارنة من حيلك وهاي وح كلامك وهاي من إن تنعم على شاكر وإن تقتل ده دمه إن كنت تريد المال أعطيته منه ما تشاء لعك تعرف تاكو سينا اسكا كيدا فا مدحت كان سبحان الله فالتفت رسول الله صلوات الله وسلامه عليه إلى أصحابه رسولك أصحابتي ساء فيري وقالوا حيري اطلقوا تماما نجد هيك ففكوا وثاقه واطلقوه ويفرين حرق على فرفوري قال ده بح الله بح إبو غادرت تماما يا بحي مسجد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه مسجد رسولك اكتيسي وكحرنا ما هو والداي وبحي ومضى واتقي حتى إذا بلغ نقلا من حواشي المدينة تمر أو كتال منطقة مدينة من عذا مدينة بنان كذا تمر كتال قريبا من بقيع ميلا نهاي يقولوا فيه ماء أو بيله أي أناق راحلته عنده ماشي وهاشي سكحرته وتطهر من مائه بيه ماشي أو متقانا دقنا بيه ومتقانا قبسته فأحسن ظهوره وسفيه عن أسكن دي فيه ثم عاد أدراجه إلى المسجد مساجد كرسولك كنا غضبا وبح محمد معصين نيكي إنه بح للربي أو ماشي أصلا أسعد دنتيس إنه هذا للربي ولا إسكاف الصحي مساجد كنا غضب فما إن بلغه حتى وقف على ملأ من المسلمين مركو قاري مساجدك مال أو مسلمين تحضر أنتو استاجي أيا وقال وحيري أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إله نوك سوري يا وإسلام أشهد أن لا إله إلا الله إله حق لو عابده إنه جرنا خرا إلا إلهي ما هنا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حنقرا يا إنه أو متقانا نو محمدنا أدون كيسيا رسول كيسيا القرا وتاغين ثم اتجه إلى رسول الله صلوات الله وسلام عليه رسولك آذي وقال وحير يا محمد والله ما كان على ظهر الأرض ما كان على ظهر الأرض وجه أبغض إلي من وجهك وجه لو نعبين هاي وجهك مجرى يعني وجهك دولك انت جوجت وجهك نعبايو والله ما كان على ظهر الأرض يعني دولك كركيس ما أهاني وجه أبغض إلي
من وجهك وجهك وح aniga oo يعني iga nacayb badan ma jirin oo dhahay aada ku nacbahay macnaha وقد أصبح وجهك أحب الوجوه كلها إلي هذا ما أنت وجهك أو جعلها وده أتونك ما أنت وجهك أو جعلها وده هنا والله ما كان دين أبغض إلي من دينك دين وأنيك أدونك أو نعبه مجرى من دينك دين تاد فأصبح دينك أحب الدين كله إلي ما أنت الدين تاد دين تاني أو جعلها وأدونك وده والله ما كان بلد أبغض إلي من بلدك بلد أو بلدك أو نعبه مجرى وده فأصبح بلدك هذا البلد وحون نقضي أحب البلاد كله إلي بلدياش ممكن أوجع لها واوره ثم أردف قائلا حيري لقد كنت أصبت في أصحابك دما والله أصحاب هذا ديك بدنا كدادي بدنا كديلو ده فما الذي توجهه علي فما الذي توجبه علي maxay ugu xukumay u dhahay maadaama ani asxaabtaada dad badan aan ka dhameeyey asxaabtaada aan helfaha u laabay maxaa adiga mataqaanaa maanta igu xukumi lahayd u dhahay ani dembi badan aan galay yaa rasuulallah maxaa ani igu xukumi lahayd faqaala calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu dhahay laa tartiiba calayka yaa tamaama laa tathriiba calayka yaa tamaama dembi ma lehed wax dembi aa leedahay habeeraatee malaha maxaa yeelay fa ina alislaama yajubu maa qablah islaamka wixii oo ka horreeyey dhan waa burburina yacni wixii islaamka ka horreeyey oo dhan oo dembi ah oo dhan waa burburina yani wuu daahirina wabasharahu wuxuu ugu bishaareeyey rasuulka bilkhayri khayr alladii katabahu allahu lahu biislaamihi bishaaraysa allah bishaarayso khayr dhan aa ilaahay mataqaanaa kuu qoray allah islaamnimadaada oo ku guulaysatay oo ku liibaantay فانبسطت أساطير تماما وحافر فرمي يعني الدبول يعني جهجهتك عملاتك وجهيس يعني وفرح على هذا وفرح يعني قفك مركي أو مروجيسين هاي أو متقانا وجهيس تمو اسكو كدودين وجهيس تمو متقانا بلاب ليهم فما هو مركو قفك فرحه وحواي أو فرحه وحواي أو حلقة دريمة وجهيس وفر فرمة وفي السماء فانبسطت وحافر فرنتي مركا أسارير تماما تماما معناها وجهيس لابلابتنكي وفرحة للغوضة وقال مركز سعوده والله لأصيبن من المشركين أضعاف ما أصبت من أصحابك وحي أني أصحاب هذا أن كسمي لبجبار كنت أو حنكو سمين دونا قال هذا تصبح والله لأصيبن وحنكو سمين دونا المشركين أضعاف يعني لبرابيو يعني محلها سنة انت انا كسمي ان كبدل ايا waxaan ku sameyn doonaa asxaabtaada aan ku sameeyay aan gaalada ku sameyn doonaa wada wala adacana nafsi wa sayfi wa man ma'i fi nusratika aniga ii nafteeda ii sayfteeda waxaan dul dhigi doonaa wada gargaarkaaga in aad ku gargaaro oo nusrati diinka iyo diintaada in aad gargaaro thumma qala markaas wuxuu dhahay yaa rasuulullaahi rasuulki ilaahayo inna qaylaka aqadatni wa ana uriidu al-umrata ciidankaaga ayaa iqabteen anoo umro u socdo يا رسول الله رسولك إلهيو أنكو شيء أنا مركي ليس قبناي وحا أسعد عمره فماذا ترى أن أفعل هذا مركي أنا عمره ذي إذا اسك سو جذناي محاسة ما يشك أنا ما أقانية يعني دين تيني سيد الله عمره استمع أقانية هل يبرا بصاحبي يلا فقال عليه الصلاة والسلام وحوده رسولك امضي لأداء عمرتك ولكن على شرعة الله ورسوله على شرعة الله ورسوله امضي لأداء عمرتك هذا آد سوجد ولكن على شرعة الله إلهي شرعي كيسا يعني شرعة إلهي ورسوله رسول كيسا سوجدني إلهي رسول كيسا شرع يعني وحي أو متقانا كبراء أو شرعة هذا سيدا إيه وسميان معناها أسمين عليهم وعلمه ما يقوم به من المناسك وحو سمين لها أيو بار مركز ومتقانا مناسكتي يعني meelihii la tagi lahaa iyo sidii la sameyn lahaa iyo mataqaana la beegtii iyo wixii la sameyn lahaa oo dhan alla baray mada tamaamata ilaa gaayatihi tamaama ayaa aaday ilaa gaayatihi yoolkiisa oo aaday dantiisa oo aaday xataa idaa balaqa markuu gaaray badna maka dhexdeeda waqafa wuu istaagay yujaljilu bisawtihi asagoo codkiisa kor u qaadaya alcaali qaa'ilan asoo dhahayo markii maka oo tagay kacbadii dhex galay labeek allahumma labeek لبيك لا شريك لك لبيك
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك وبلاو. الله أكبر. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. إلهي واكو أجيب واكو سو أجيبي واكو أجيبي إلهي واكو إمت لا شريك لك وح شريك على هذا هبيراتي مجرتو. إن الحمد النعمة إن الحمد حمدي والنعمة لك بعضا كوسبناتي والملك بقرتو يبو لا شريك لك وح شريك على هذا ملها. فكان أول مسلم على ظهر الأرض دخل مكة ملبيا. ننكي مسلم أها أوهريي انتو مكة قالوا لبيك لا شريك لك لبيك له تماما بن أثال وأهاي تماما بن أثال يا مسلم كي أوهريي انتو كعبة قالوا أو كعبة قالوا أو لبيك له بس أوهريي. وبعدين هبا قال لك كعبة لبيك لا شريك لك لبيك هبا ده هيك كعبة يا جوجو أمر مكة يا جوجو مكة دن وضع مشركين لا واي dadkii rasuulka صلى الله عليه وسلم حق oo soo saaraa joogan. سمعت قريش مقشي صوت التلبية لبيكتي عدكي لبيكت لدهاي مقش أو لو قيلنوي فهبت مغضبة مذعورة أرجكح عبسي يا حناق يا واني كسا أودي ردي إنه أنا أكتين لبيك ورده يا واصطلت السيوف والسيفف كي على سيبتي من أغمادها قلك لقى بحصدي سيفتي قلك لقى صودا بحصدي يعني ماشي ده ولا قريش ولا جوكتيه ما كدنه. واتجهت نحو الصوت عدكي حقي سال آدي عدكي يراي لتبتش بهذا الذي اقتحم عليها عرينها نكان أو صور رماشة يا على روا إلا قبطه ننا صور نينكي صور رماشة إلا قبطه الروا. ولما أقبل القوم على ثمامة إسلامركي أي يعني ويرك سوق هذين سوء آذين تماما رفع صوته بالتلبية عدكي هداي كوكا درن لو بلا واسي وجهه كسي درن لبيك لا شريك لك لا وقيل له وهو ينظر إليهم بكبرياء أصافيرنا يسي إسلوين كجرت إسلوين كجرت هي إتابة كروا يعني إتابته واكاسا وحكي شيرا لدين يا. ولما أقبل القوم على ثمامة رفع صوته بالتلبية عدكي سواسي وجيله وحكوسي دري عدكله وديري وهو ينظر إليهم بكبرياء كبرياء إسلويني أو قيلنا يا مرك فهم فتا من فتيان قريش يعني ضريرتي قريش كميت أو حيهم مين أن يرديه بسهم إني فلار وضناك كليان يا ربي فلارتي على سوى ذا بحث يا قمون على سوى ذا بحث وحرر إنا أو لقيت هاجو يا فأخذوا على يديه أضيالا جوجان ما هو أضيالا كسايا نكا ولا يقانا نين لا يقانوه نين أو أصلا أنا اسكو هلين ماشي أو إمادوه نين اسكي إمادي ما أهني يا فهمت أبيال ماشي اسكي إمادي ما أهني كان وانين أو تلقلكو سعودوه فأخذوا على يديه كعنت على وضع قبط ورنيه سوق ورموالنتي إنك يا وقالوا حيدهن ويحك هلاك ألا إذن كل ده سوق أتعلم من هذا ورنيك متقاني نكان إنك أجمعك أكو هماكسنو سين متقاني هرت نكان متقاني إنه تمام بن أثال وملك اليمامة بخرك يمامة وإنك إنك أسيف تربتين أكو فتين ووالنتين والله إن أسبتموه بسوء هدا إنك وحير أو دوات أجارسيسين قطع قومه عنا الميرة قوم كيس waxay naga cishanayaan yani cunaqabateen nasaarayaan raashinkii wixii noo soo galay mar damba ma arkeen ya wama tuuna juucan waxay nagu dilayaan baahi waa waalantiin wallahi isku taabtee baahi u dhimanaysiin wallahi wax meesha albaabka marka idinka soo galaya oo cunto ma jirto hadda isku taawateen ثم أقبل القوم على ثمامة وتجين بعد أن أعادوا السيوف سيفتي قالك لو علي محل سميناها dadkii markii laga dhaadhiciyay ninkan tamaama bin uthal waa isku taawanin waa waalantiina ya baaya u dhimanaysi wallahi safety galka lagu cishto waqaalo waxay dhaheen ma bika ya tamaam maxaa kugu dhacay tamaam maxaa waxaan ugu sameynaysaa nin adin waalata ya asabawta wa tarakta diinaka wa diina abaik war adinyo ma ka baxday diintaada ma ka baxday diintii aabayaashaada ma ka baxday asabawta miya ka baxday diinaka diintaada wa tarakta yani diinaka wa diina abaik ma ka tagtay allah oo diinka laba aad
فقال مركز وحيري ما صبوت حان دين كبحة مجرتناتا ولكنني أتبعت غير دين دينتي أقول في عناد هذا اللي راعي ولا أتبعت دين محمد وحان راعي دينتي نو محمد الراعي يا ثم أردف وحقوقي لي يقول أصدها أقسم برب هذا البيت وحان قدارتي ودهي يعني مكة بيت يعني بيت كان ربي سان قدارتي ودهي إنه لا يصل إليكم بعد عودتي إلى اليمامة هذا وحي كدنبايه markaan ku noqdo yamaama wax idin soo gaaraya ma jirto xabatan hal galey ama idin soo gaarayso dhan ya hal xaba oo min qamxiha oo yani oo qamadigeeda kamid ama galeydeeda ama badarkeeda kamid idin soo gaaraya oo shay min khayraatiha khayraadkeedana ma idin soo gaaro dhan yamaama meel khayraad badan aheede hatta tattabi'u muhammadan an akhirikum illa ikan idinku dambeeyo oo maxamed raaco oo aawada islaamtaan ya baahida u dhimanaysiin بين أي شيء وده مال في عنك هاي مت دين تسورة عيسين هذيك البايع ودي من يسين وده اعتمر ثمام بن أثالة واسك عمرست سراحة له جودجن وكو عمرست كليجيس يعني أو عمرست أبابا يا saxaabigii ama muslimkii ugu horeeyey ee kacbada oo ku soo cumreystay keligiisa si raaxa leh iyadoo oo la wada buuxo gaalada dhan wada buuxaan oo indhahooda shanta ah ala cumreysta abaa labeeg laa shariika laka labeeg ina alxamda safi mar waa la orday yani waxa waaye nasuubtii wuxuu ku qaatay si raaxa leh abaa argagax lahayn aluu qaatay cabsi ku jirin ya idinka idintaa laa dhah وقرأ هيست عمرديس اعتمر ثمامة بن أثالة على مرأة من قريش عنده هذا شنطة أو عمريستي كما أمره الرسول صلوات الله وسلامه عليه أن يعتمر سيد الرسول كفر أسمي هل حابة مكتين هل حابة كل حين صوتي ما نقاط أبا يا إتابته إذن كان حركة ولا وأجندي ولبا وأهمجبي وذبح تقربا لله ترتيبتيس وحي يعني هداية صنم وصوت مكتح حوالي صوت إنه صنمتي أو أقال وصوت هذا تقربا لله إلهي درتيس أصو إلهي أو دوانا يا أو أقال يا لا لأنصابي والأصنام صنم أقالوا يا هذا توكلا وحو أقالوا يا أبو إلهي أقالوا يا ومضى إلى بلاده فأمر قومه وحكون نقد مركا يمامه كون نقد مركو يمامة تجي فأمر قومه قوم كيسو حوفر مركا أن يحبسوا الميرة عن قريش إن عن قوتين مسار خلاص قريش حويري هدي وحكي الدم بها هل حبا ما إيجا جاركا انتهى موضوعهم فسدوا بأمره الباب بدأ لقوا ذهرت واستجابوا له فصدعوا بأمره أمر كيسي أو كان زمين متقنا يعني قوم كيسي دتكي أصلا مركز أو هيستي واستجابوا له وأجيبين أوكي الله وحبسوا قيراتهم يعني وحالة وضع حرت الباب قيرات كده نك حبسين عن أهل مكة الباب بدأ على وضع حرت خلاص عد سو قال مكة أو ألعاب كينس ملها عد أو صباح سنة مرة خلاص انتهى الموضوع عنقوتين تقول بلاوت مكة أخذ الحصار عنقوتين تيا بلاوت الذي فرضه تماما أو منطقة أنا كسوري على قريش يشتد شيئا فشيئا وحاب هذا مركا يعني قوتنتي اللي كسوري إن كسي درت يعني قوتنتي وكدرت وأكات دتكان فارتفعت الأسعار سوقي معناها وحواي سعر برا كدعي سوق سعر برا كدعي من كستوي حيالي وكيت سدي وحيا منطقة وحي شنجن لقداي ولا قدر معناها وحواي بقول جني لقداي مفهم wixii mataqaana 5 kun la gaday 100 kun la gaday hada cirka isku shareeray wixii wafashal juucu fi naasi baahida dadka ku faaftay meel kasto guri kasto masaakiinta ka soo bilaw dadkii waaweynaa dadkii kale kulli baahi washtadda عليهم الكرب murugtiya ku adkaat murugtiya ku darsantay hatta qaafu ala anfusihim nafsadooda iyo abnaa'ihim ilmahooda oo cabsadeen min an yahlaku juucan baahi inay u dhamaadaan كعب سلام عند ذلك كتبوا إلى رسول الله صلوات الله وسلامه عليه رسولك وحي أسوقر يا مركا ورقد يقولون لها يا مركا إن عهدنا بك يا
balantii ani adi oona dhex taalay saan ma ahayn balantii ani adan dhex taalay annaga iyo idinka balantan dhex taalay waxay ahayd annaka tasilu raxima inaa raximka oo yani la xiriiriyo qaraabada in la xiriiriyo wataxudu calaa dalika yani qaraabada in la xiriiriyo inaa wanaag laysku sameeyo yani adi naftirkaagan taasoo faraysa adaa faraybo yani qaraabada hala xiriiriya dhehayse maxaa waay waxaa nugu samaynaysid ya maxamed waha anta qad qatacta arxaamana waxaa goysay bay qaraabanimadii aniga adinka naga dhexaysa annaga iyo adiga naga dhexaysaaba goysay be faqatalta alaabaa'a bisayfi aabbayaashii seefaa kusoo didishay dagaalkii beder ya وأمت الأبناء وأمت الأبناء بالجوع وحانا كدشي إلمين بايا كدش أبياشي سافا كدشي إلمين بايا كدش تاس من نجا مكان استاهلنا أنا أو قراب النمدي يوحي نجد حي أو يا هذا اللي ما قراب النمدي أجانا يعني معنا قراب النمدي هذا اللي زوج عز معده مركي مكي ذي أو كل شيء مسقط رأسي مركي إكسار هاي المؤمنين ميا يعني قراب النمدي مجرين ميا يا markii asxaabtiisa la dhameynay la dilay oo la rafaadinay oo bilaal dhagax xabadka laga saaray aal yaasir ay dildilayeen yani ma taqaanaa markaas ay waxaas ay sameynayeen qaraabnin ma jirin miya qaraabnimada hadda la soo xasuusto maxaa wallahi baahi dheel ma ya baahi dheel ma ahan تمام خير الله يصير وأن ثمامة من أثال قد قطع عنا ميرتنا وأضر بنا ورنينكي ثمامة لدها يا سان نوغلي ثمامة بنا أثالا نينكي لدها وحواي عنقوتين تان نصاري فإن رأيت أن تكتب إليه هذا ورقد أقر له أن يبعث إلينا إنه نقق هذا وحان ونصاري بما نحتاج إليه فافعل سماه يعني تكتن بلا تكتن ورمحمد وحون سماه إن كان أنا قاضي عنقوتين تان ونصاري أنا قاضي رسولكم حكوا تقانيه صلوات الله وسلامه عليه واسكعنوا الجرعين يا لقد جاء رسول من أنفسكم عزيز عليه حريص ما عنتم عليه بالمؤمنين رؤوف رحيم منه نين أو حواي نحريص يعني من آخر إلهي سي اسكعنوا الجرعان فكتب عليه الصلوات الله وسلامه عليه إلى ثمامة ورقضة أخرى بأن يطلق لهم ميرتهم فأطلقها عنقوتين كقاد الله تماما بن أثالو عنقوتين تن أدي آثار قريش كقاد رسولك صلى الله عليه وسلم مؤسمينو قبيل كيسواي مؤسمينو شخص يعني قبيل كيغ واي دad كان كقاد مؤسمينو إهل كيغ واي كقاد مؤسمينو يا أمالينين يا يعني إن معناها قبيالة قلبي زكو جرت معها رسولك صلى الله عليه وسلم عليه إن إهل نمئي قراب نمئي معها لكن ولا تجعل عقاب المرء في رزقه يعني قفك عقابتي سأقول رزقي الله ولا تجعل عقاب المرء في رزقه يا قاعدة واي قاعدة انترناشونال أساسه يعني قفك عقاب وحكستك وعتدلها دارب وحاربتك وسماه لكن بايا كدلين قف بني آدم بايا كدلين عدو جاها هذا يعني عانسي يعني ما تقانا مركي الوضع هاي بايا كدلين إلهي كلية معناه قف باهي سينكر بس أو كلية رسولك صلى الله عليه وسلم حيري كقد عنقوتين لف الثامة ما مديدة يدبع وكقد تمام دل ثمامة بن أثال ما امتدت به الحياة وفيا لدينه ثمام بن أثال وحو هاي انتو نولا دينتيس يعني داعدو هاي حافظا لعهد نبيه وحو حفظنا بلنتي النبي عليه الصلاة والسلام فلما التحق الرسول عليه الصلاة والسلام بالرفيق الأعلى رسولكم مركو لنتي صلوات الله وسلامه عليه وطفق العرب يخرجون من دين الله زرافات وحب اللاوين عربتي إن دينتي إلهي كبحان دينتي إلهي إلي كبحان بلاوين أفواجا كح ووحدانا maxay ahato min diin illaahi zuraafatin koox igo ah jamaacatin igo ah وقام مسيلمة الكذاب وحو بلعبه في بني حنيفة يدعوهم إلى الإيمان به
musaylamatul kadaabna wuxuu bilaabay inuu sheegto nebinimo, wuxuu yidhi war anigaaba nebi ahee halay amino. nebinimo sheegtay. waqafa tamaama fii wajhihi, wuxuu hor istaagay marka difaacan lidiin illah musaylamatul kadaab. musaylamatul kadaab oo la dagaalamay. وقال لقومي وحكوها يا بني حنيفة، بني حنيفة إياكم وهذا الأمر المظلم الذي لا نور فيه. اسكجرا نور كان أو مجدق اسكجرا أرنتان مجدق اسكجرا أو نين كان شيغانا نبي هاي بلاي يوحى أو شيغانا اسكجرا نور كلهن والله. والله لشقاء كتب الله عز وجل على من أخذ به منكم. ninkaan wax ka qaato waa nin dhurdursaday oo shaqaa ah waay. nin oo macnaha yani mataqaana ilaahay agtiisa shaqi loogu qoro waay macnaha. iska jirow dhaha. woo waaniyey qoomkiisu woo waaniyey warniyo ninkaan iska jirow dhaha ha raacina. ثم قال مركز سحور يا بني حنيفة إنه لا يجتمع نبيان في وقت واحد. ور لبا النبي هل وقت مكل مان وده سيدين كان قد إذن لبا النبي هل وقت مكل مان. وإن محمد رسول الله نبي محمد ورسولك إلهي لا نبي بعدها. وح نبي أكدا بي مجرى ولا نبي يشرك معه. وح نبي ولا شريك لا نعدي مجرى. ثم قرأ عليهم وحكو أقري وحود هاي حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. هذا نقود الأخير. ثم وحول هاي مركز أين كلام الله هذا من قول مسيلمة. مسيلمة الكذاب هذا كان انتو يعني محاوى وحا او متقانا او حرير كلا دحي هذا كان مسيلمة الكذاب. مسيلمة الكذاب ما حكى قالوا دهتن يعني قرآن كان مسيلمة الكذاب ما حكى قال ما اسمع الإيمان كرا يا حاميم تنزيل الكتاب يعني سورة غافر هذا أقول رأيكو آخرين. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. كتاب كان وتنزيل من الله العزيز الحكيم إلهي أتيسك إما ذوي غافر الذنب وعليه ذنب دافك بدنا وقابل التوبة توبة عليه أقبل شديد العقاب عقابتي يعني عقابتي سنينك أتكاد وإلهي ذي الطول وإلهي عليه معناها قعنتي سفرنادو وبتقانا أو ديقسك هاي لا إله إلا هو إليه المصير. إله أو أسجع عن إهن مجرى أو إله إهد يا حقي سنة لا أهانا يا ومعناها يعني آياتها سكود الآخرين. مركز حقولي وكلها مسيلمة الكذاب ما حكى كلام دامر وحان مسيلمة الكذاب ما حاش قديس كده. أين كلام الله هذا من قول مسيلمة. مسيلمة وحان ديكرو يا يا ضفدع رهيه نقي ما تنقينا يعني هلاي وحا هلينيسد لا الشراب تمنعينا وح عبتانا آدتك الريبسد مجرتو ولا الماء تقدرينا يعني وح أدي أسمين كرتتها بيراتي ملهن عد أعنتك الريب كرتت ملها عد منطقة عبتان كريب كرتت ملهن وح أدي أود على هذا مسيلمة الكذاب أو كوضاي مجرورة وح سمين كرتت سمين. ثم إن حاز بمن بقي على الإسلام عن قومه ومضى يقاتل المرتدين جهادا في سبيل الله وإعلاء كلمته في الأرض. كدبنا قوم كيسو هاي مع سوغسين يلا هاي قوم كيسو اسكو هبايستي يعني ما تقانا حويري حال دغالمينا مرتدين تان وحب الله مركين او الجهاد وبلا يعني في سبيل الله وإعلاء كلمته إلهي كلمتي سمركاسي انه اكر قاد ايو بلاوي تماما بن اثال دغالو بلاو مركا جزاه الله يعني ولا دغالم مسيلمة الكذاب ولا دغالم وانا كسو شيكينا انا هبين هوريته يا أنا قانا براء بن مالك مركا كهدليني iyo qisadii kale ka horeysay in musaylamatu alkadab oo la dagaalamay
iyo mataqaanaa wixii laga maray waa taqaaniin oo dhibaato ay ishida dagaalkaasi waa dagaalkii ugu darnaa adduunka oo mataqaanaa oo soo mara muslimiinta soo mara ayuu ahaa mataqaanaa waa ka hadalnay xadiiqatulmowt dhibka ka dhacay waa aragteen oo 20,000 oo mataqaanaa oo murtadiin ay ku dhinteen mataqaanaa dagaalkaasuu ka qayb galay ninkan aa ujeedin oo Tamaam bin Uthal isagoo oo macnaha asi iyo dadkii isaga oo xukumayay oo reer binu Xunayfa oo garabkiisa joogeen oo la dagaalamay ninkan aa ujeedin جزاه الله جزاه الله أما جزا الله تمام بن أثال عن الإسلام والمسلمين خيرا إلهي هكا المريو تمام بن أثال إسلام كي مسلمين تبقير الله أو مري وأكرمه بالجنة إلهي جنة هكو كراميو التي وعد المتقون أو متقين تلو دياري جنة متقين تلو دياري إلهي ما أركنه أكو كراميو تمام بن أثال قصدي سعاو ماشان كل ماتي تمام بن أثال وحواي نين نوع عاس أيو أها فهمتي يعني nin oo ka faa'iidaystay waaye mowqifkiisa mowqifka asaga oo taagnaa ka faa'iidaystay waaye mowqifkaasna u adeegsaday wanaag u adeegsaday waaye waxyaabaha aan ka baranayna waxaa ka mid ah in aa adiga maanta haddii adiga mataqaana ilaahay wax kaa dhigay ama aa wax tahay oo ilaahay oo mataqaanaa wax kaa dhigayo oo ilaahay jago ku siiyey ama ilaahay magac ku siiyey ama jaah ku siiyey ama sharaf ku siiyey ama lacag ku siiyey inaa adiga wax alla wixii markaas adiga ilaahay uu ku siiyey inaa u adeegsatid waa diinta ilaahay inaa u adeegsatid waa inaa u adeegsatid waaye inaad diinta ugu gargaartid rasuulka iyo asxaabta muslimiinta inaa ugu gargaartid waaye inaad samaysid waaye dhaqaaq aad samaysid ninkan marka waxa waaye wuxuu sameeyey waxay ilaahay oo siiyey oo madaxtinimada ahayd ama boqortinimada ay ahayd oo siiyey iyo fursaddii asaga oo haystay oo mataqaanaa wuxuu arkay in ilihii dhaqaalo meeshii kasoo galayay dhan ay ahaayeen iyaga kadibna wuxuu bilaaba aragteen gaalada soo u galay ilaa cawaadkood oo kasoo yeero oo rasuulka ugu dacwoodaan ay dhahaan anaga qaraabanimadina dhexmartay masaanay ahayd warsee waaye anaga baahiya u dhimanoonaya qay yani garabna sii yani ninkaan nagala hadal mafahmta oo Tamaam bin Uthal wixii macnaha oo cunaqabateynta naga qaado yani wixii waa aragta cawaadka ka baxay mafahmte marka saasaa loo baahan yahay haddaa adiga fursad yar aa ku heshid gaalada inaad fursaddaas yar aa ugu faa'iidaysatid waxyaabaha anaga aa ka baranayno asaga saas wahay Tamaam bin Uthal تمام بن أثال وحكى كبرنا موقف كيسا كبرنا موقف لها الموقف اسكلها قالنا سو قال أنا موقف لها وأركتين يعني متقنا إلا إلهي أو قلبي كسوج العيو وأنين أدق أو هاي رسولك صلى الله عليه وسلم ودالي أو أنا هلا ما لسدح مالي وصنع نقناي أو ده هاي ورنيه حالك كورن وح إسكاب بدل ما جرى أنا أنت أصلا مع الموضوع إن الجوك تاعي متقنا وح إسكاب بدل ما لها مية قف أو رباح مجر قف وعنطوف كوتوف ما لها قف أو ما أركنه إلا حنك وفيري ما لها يعني وأوجد إن صفي عن لغة تعامله يعني واحد بدل مكان موغض مياه فهمت سدح مال أفر مال كبدنا الوصول النقناء رسولك صلى الله عليه وسلم عليه وصول النقناء مركا وحاكا لو لغا برنايا قصة وحاكا لو لغا برنايا هدي لعل إلهي أذيك متقانا أو فرصة كوسي أو عدوغا قعنت هذا أو صدعه أو عدوغا قعنت كل كتير إنا هذا سحن أولا ضغمين إنك عدوغا ولكن إنا سحن أولا ضغمين إنا سود ويسيد إنا متقانا أو يعني متقانا جيف وناكسن أسيسيت إنا عنتو وناكسن أسيسيت إنا متقانا هذا وناكسن يسي وناك دب أو كلا يعني كلا كل خاصة ولي بدك أقود الدرن أو متقانا أو عدو تنمنا أو زائد كه dadkaas ina soo soo dhaqantid ina adigu dayanin macna ina ku dayanin ina wanaajisid waxa laga yaabaa wixii mataqaanaa adiga oo ku qabay ilaahay qalbigiisa inuu ka saaro waxyaabaha mataqaanaa aan ka baranayna ka mid tahay waa aragteen Tamaam bin Uthal asagoo kiri kala dhihin asagoo dharbaax ku dhicin asagoo waxba lagu sameyn inta la sii daayo baxay markuu oo mataqaanaa Madiina ka fogaadeen wuxuu isdahay niyow adiga niyow dadkan waxay kugu sameeyeen malahan wanaagii lagu sameynay waa aragtay haweeney maalna lagu adeegay lagu qidmeynay cunta lagu siinay wax walba lagu sameynay yani ninkan wixii lagu sheegi jiray ama dhibaatadii adigii cadowtinimadii adaa u qabtid ma istaahila waa ninka caqliga leh waxa waxyaabaha laga rabo ilaahayna macnaha garabkiisa ku siiyo garab ku siiyay yani wuu fahmay inuu mataqaanaa waxaan mataqaanaa oo xaq ay yihiin oo fahmay marka waxyaabo badan qisada ku jiro oo laga fahmayo waxa kale oo ku jiro inaa amarka la kala qaato annaga hadda Soomaalinahay amarka ma kala qaadano runta hadii oo yani laga hadlo yani ina amarka la kala qaato ina adiga qofka adiga ka sareeyo oo adiga madaxaaga ina amarkiisa ayeshid adiga qaadatid oo adiga mataqaanaa ninkan walaalkay hore u soo dilay ninkan mataqaanaa qabiilkayga hore u soo dhameeyay ninkan macnaha waxa uu sameeyay inaadan dhihin oo ninkan dib ku sameeyay oo haduu amarku siiyo madaxaaga oo ku dhaho waxaas iyo waxaas wanaag ee sameey ina u sameeysid
يعني إنا أديك عقدتي حنونك لبكي أدنين كان أقبتي إنا أديك معناها أمرك أجيبسيد دباتك وسميسيد يعني هذا فيري أصحابته يعني ماشي وذا جوجين تمام بنو طالن دباتك وسمي أهل كيس دباتك وسمي أصحابك كم أنت ماشي تكني يعني هدي أصابح وحو كسمين كري تمام بنو طال لكن رسولك صلى الله عليه وسلم أمر كيسة يعني waxa sameeyay umtaqana wanaag ayaa marka ka celinaya wanaagii islaamnimo iyo wanaagii iyo amarkii waxaas ka celinaya marka waxyaabahaas oo kale wax loo baahan yahay waaye iyo wax badan oo umtaqana duruusa ayaa ku jiraan idinka iga aqoon fiican oo ka baxsan kara ka marin kara oo qisada dhageysateen haddii aniga aan wax qalday yani bani aadana ah wax baa qaldi karaa yani mataqana soo diyaarin la'aan ay u dhici karto waxyaabo badan ay u dhici karto halayga raal noqdo haddii ani wax aan saxanay faminni wa min allahi waxda qisadeena meesha noogu dhamaatay hana iga raal noqda waxyaabo badan iga suurto galaya inaa idinka soo daaha mumkin waxaa laga yaabaa inaa habeen dhibaato markino cilad imaado oo idin soo geli waayo ayaa mumkin dhacdo waxaa dhici karto af soomaali xumo dad badan oo waxaa dhici karaan inaa af soomaaligayga hataa ay fahmaynin oo af soomaali xumo igu dhacdo laakiin waxaan ku dadaalayaa intii awoodeeda ekraankayga wixii aniga aan macno u heli karo ama aan hataa dhagoolnimo aan markino idinku macneeyaba inaa idin fahamsiiya ku dadaala insha allah tacaala inaa adinka markino kala faa'iidaysano muhiim waaye wax alla wixii idinka tale iyo tusaale sabuuradaas ay usoo qori kartiin sabuurada ay idin hortaalo waxba ha ii qaranina wixii idinka aragteen oo dhan oo mataqaanaa oo xumaanaya ama mataqaanaa qaldaad waa isoo qori kartiin ama waa isoo sheegi kartiin mafahamtay yani ina idinka ay soo gashaan luuqa ay soo sheegi kartiin هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده haddii cashiradan iyo macnaha hawshan oo idin dhaafo ama arki weysaan waxaa soo gelinaya degdeg studio meeshaas insha allah kala socon doontaan waxaa kaloo jiro duruus ama ramadaaniyaad ramadaankii axkaamtiisa oo aan diyaarinay iyagana macnaha waxay ku jiraan youtube-ka ku jiraan maalin kasta sheekh axmed alyamani ayaa wado isagana universal tv waa laga soo daayaa duhuradii saaca waxda meelahaas inay tahay ingiriiska markii saacadda ingiriiska markay tahay uk koodiyo wax yar dhiman 10 dhiman meelahaas ayaa laga soo daayaa marka kheyrka ha laga faa'iidaysto wixii kheyraad oo meelaha ka socda ramadaanka ha laga faa'iidaysto mush inaa ramadaanka dhan uu yahay qur'aan inaa la akhristo iyo salaad ilaa la tukado bis oo keliya inaa adiga markino saacad qalbigaaga markino soofa marisid mataqaanaa xooga yar oo waxyaabo badan aa faa'iidaysatidna muhiim waaye wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daa idinku warka idinku dheereeyeyna aad iyo aad ayaa ugu xumahay